aniga hadda inta yar sagaalka bilood aan congress joogo foreign affairs committee shaqada aan ka qabto iyo Africa subcommittee-geeda waxaan fursad u helay in Eritrea iyo Ethiopia aan tago in Ghana aan aado maanta Djibouti aan joognaa bari Niger iyo Burkina Faso ay aadi doonaa and insha Allah next week Morocco aan joogaa marka in aan fursad daasiti aan ka faa'iideysto oo wadamadii dadka walaalihii ay ku nool yihiin aan u noqdo hadee qof oo dhexdhexaadiye ah oo aan Mareykankana uga waramo dadkeena waxay baahida ay qabaan iyo sidii lagu taakuleyn lahaa in aan dadka iloo siino in Africa ay tahay meel lacag caawinaad la siiyo laakiin ay tahay meel investment lala geli karo meel trade lala suubin karo meel u baahan aan ula dhaqanno in ay yihiin dad iyaga wax qabsan karo marka aadan ugu faraxsanahay in aan ahaado Afrikaan oo maanta ku jirto baarlamaanka America adduunyada baarlamaanka ugu quwada weyn oo aan meeshaas ka soo hadli karo hadda wixiina daansadana aan idinka dhicin karo aan ugu faraxsanahay maanta in aan fursad u haysto kursi aan Africa iyo qaas ahaan Horn of Africa aan wax ugu tari karo oo aan ku taakuleyn karo waxaan ahay qofkii ugu horeeyay oo Africa ku dhashay oo baarlamaanka America fadhiisto marka taas waxay fursad ii siinaysaa dad badan oo Africa TV le ka fiirsaday ama soo booqday safari aaday oo kaleete ama qof jaamacad kala dhigtay ama halkoo qof ka yaqaano in dadkaasiti aan fursad u helo maanta in aan ka dhaadhacsiiyo Africa maxay tahay dadkeeda maxay yihiin rajadooda maxay tahay maxay wax u qiimeeyaan haddii aan ula dhaqanno Africa in ay quwad leedahay in iyada ay kalsooni isku qabi karto in wax badan Africa ay u suurtagali karaan marka waxaan ogahay reer Djibouti in ay yihiin dad wadamo badan soo dhaweysto laakiin aan wiligood ilaawin in wadankoodii la joogo oo ku gorgortamaayo resources iyaga ay haystaan oo aan wiligood ilaaweynin in iyaga loo baahan yahay oo iyaga aan dad u baahneen marka maxaa la dhahaa ii sheeg alxamdulillah dadka badanaa markay ay arkaan ama meel aan marayo waxay isleeyihiin miskiintaanayt waa lagu kor socon karaa laakiin ma oga hadda dadkan ka dhashay inay ahayn dad fudud marka ilaahay waxaan rajaynayaa inuu meesha sayid ugu sugo ilaahay weligay inuu ilowsiinin dadkii dhalay iyo dadkii aan ka soo jeedo ilaahayna weligay inuu ilowsiinin sababta aan baarlamaanka sayid aan u fadhiyo iyo dadka masaakiimiinta oo rafaadsan adduunyada oo aan cod u noqon karo marka waa mahadsantihiin